waxa xilligaas suuqyada magaalada Johor aan ka jirin ciriiriga lagu yaqiinay kadib roob kale xiray isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada iyadoo magaalada ka socoto qabqabadii ugu dambeysay ee doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilliyadan oo kale magaalada waxaa yaraaday gaadiidka fara badan ee soo geli jiray xilliyada qoraxda ay jirtay. Warbaahinta City oo ugu rugashay xaaladda ganacsi ee suuqa ayaa wareysatay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa waxayna sheegeen in mararka qaar nimcada ka timaada dhinaca eebe ee tahay mid loo baahan yahay, waxaana qaarkood ay sheegeen inaysan u shaqayn karin sidii hore marka uu roobka yimaado. Fadumaa Maxamed, warbaahinta City, magaalada Johor. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.